xisbiga kulmiye ee soo hayay talada Soomaaliland 14 sanadood ee ugu dambeeyay ayaa u muuqanaya qorax casir joogta marka loo eego ololaha iyo firfircoonida ay sameynayaan siyaasiyiinta hoggaaminaya xisbiga wadani. Kulmiye ayaa waxaa hor yaalla saddex xujo oo waaweyn oo ay adag tahay sida uu uga soo baxo 2024. Dhinaca kalena waxaa jira fursado siyaasadeed oo barbar socda culaysyada uu wajahayo xisbiga kulmiye. Isku biiritaanka kaah iyo wadani maxaa faa'iido ugu jirta kulmiye, muxuu se ku waayi karaa? Warbixinteennan ayaynu ku falanqaynaynaa xisbiyada kulmiye iyo wadani oo loolanka ugu xoogani uu ku dhex marayo gudaha Soomaaliland. Xisbi dhidibka loo aasay oo loo dheeli tiray taageerayaasha uu kulminayo ayuu ahaa kulmiye. Waxa uu talada dalka ku guulaystay 2 jeer 14 sannadood ee ugu dambeysayna waxa ka soo talinayay madaxweyne ka yimi xisbiga talada Soomaaliland haatan haya ee kulmiye. Horumar badan oo uu horseedka ahaa iyo guuldarrooyin dhinaca Sacuudiyaba waa loo tirinayaa. Goor weyn siyaasiyiina oo fikraddoodu ay qoto dheer tahay ayaa xisbiga kan majaraha u qaban jiray marxaladaha ololaha iyo doorashooyinka marka uu gelay, si uu u kasbado taageerayaal cusub taageerayaashiisii horena u sii haysto. Dhinaca kale, wadani oo kobcayay 7 sannadood ee ugu dambeysay lagagana guuleystay jagada madaxtinimada 2017 ayaa haatan wada xudxudasho iyo ololi xooggan, taasi oo uu ku dhex marayo shacabka oo haatan ay awooddu gacanta ugu jirto. Xudxudashada go'aamiyayaasha iyo xurmayntooda ayaa ah mid lagu kala horeynayo marka la joogo garoonka doorashada. Xisbiga wadani ayaa waxaa hoggaaminaya badiba siyaasiyiin ka digo rogtay kulmiye. Dadaalada xooggan ee uu xisbigani samaynayo iyo digo rogashada ay samaynayaan taageerayaashii xisbiga kulmiye ayaa ah mid gudaha Soomaaliland si weyn looga dareemay. Inkasta oo ay dhaliilo jiri karaan dhinacooda, xukuumadduna ay si weyn ugu eedayso inaanu qarannimada iyo difaaca wadaniyadda ku wanaagsanayn, haddana waxa ay mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta xisbigan horkacaya muujinayaan dadaal iyo dardar xooggan ay ku kasbanayaan shacabka codkiisa. Dhinaca kulmiye ayaan dhaqdhaqaaq buurani ka jirin iyadoo aan lahayn in labadan xisbi midnaba barnaamij siyaasadeedkooda, hase yeeshee marka ay qabtaan xafladaha iyo kulan warbaahineedyada, iyaga uunbaa dhaliilo hawada isu maraya, taasi oo aanay dhegta shacabka Soomaaliland jeclaysan. Kulmiyaha maanta ah ayaa xujooyin waaweyn hor yaalliin oo ku taxan 7 sannadood ee ugu dambeysay ee uu talada hayay. Dhacdada ugu weynee aan ilaa iyo haatan xalka laga gaadhinina waa 25 August 2023 ciidanka Soomaaliland uu lumiyey fariisimadii uu ku lahaa duleedka magaalada Laascaano, sida oo kalena laga qabtay maxaabiistii ugu tirada badnayd oo aan ilaa iyo haatan laga jawaabin. Lambar 2, aqoonsi caalamiya oo ay Soomaaliland hesho ayaa ah mid lagu kala foorayo garoonka doorashada marka la joogo. Heshiiska Itoobiya ee madaxweyne Biixi iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay kala saxeexdeen bishii 1aad kowdeedii ayaan ilaa iyo haatan fulin. Xujadan oo ah mid weyn Soomaalilandna ay saaxiibo badan ku lumisay ayaa haddii uu heshiiskaasi fulo garoonka doorashada wax badan uga tari doona. Haddii aanu fulin, se waa xujo kale oo cadceed casa joogta kasii dhigaysa xisbiga talada Soomaaliland hayay 14 sano ee ugu dambeysay. Lambar 3, sii haynta taageerayaashii hore iyo kasbashada taageerayaal cusub oo aanay ku firfircoonayn hoggaamiyayaasha haatan xisbiga kulmiye majaraha u haya. Kulmiyaha maanta jooga ayaa u muuqda mid ay dadku u baahan yihiin, balse isagu aan dadka u baahnayn. Tanina waa mid lagaga guuleysan karo marka la joogo garoonka doorashada. Inkastuu yahay xisbiguna marar badanna guuleystay oo quluubta shacabka reer Soomaaliland si weyn ugu beeran horumar badanna ku suntan, balse dhacdooyinkan taariikhdu ay qortay marka loo eego iyo siyaasiyiinta haatan hoggaaminaya sida ay u maamulayaan, waxa uu lumin karaa dhammaan taageerayaasha uu haatan haysto. Isku biirista kaah iyo wadani ayaa si weyn loo hadal hayaa, taasi oo jaanisyo iyo fursado siyaasadeed ay ugu jiraan xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiye. Deegaanka bariga Burco iyo galbeedka gobolka Sanaag ayaa go'aaminaya doorashada Soomaaliland iyo guushu halka ay marayso kumana hirdami karaan saddex xisbi, waana meelaha si weyn looga dareemay dagaalka Laascaanood iyo culaysyada wadanka ka dhacay 7 sannadood ee ugu dambeysay. Kulmiyaha guunka ah ee Soomaaliland gacanta ku haya haatan ayaa fursado siyaasadeed oo waaweyni ugu jiraan isku biirista urur siyaasadeedkan iyo xisbiga wadani. Siyaasiyiinta isbeddeldoonka ah ayay guul u tahay in urur siyaasadeedka kaah ay la wareegaan codkiisa, balse xaashiyo ah hoggaamiyaha ururkan ayaa heshiiskani faramaran diraya.
isagoo si weyn taageero ugu lahaa gudaha Soomaaliland ayaa dadkiisu waxa ay u qaybsanayaan heshiiskan kadib. Xisbiga kulmiye ee talada Soomaaliland haya oo inta ugu badani ay ku biirto, iyo xisbiga isbeddel doonka ah ee wadani oo taageerayaal cusub halkaasi ka helaya. Warbixineena soo socda ayaynu ku jeexjeexaynaa falaqayn kale oo ku aadan mustaqbalka siyaasadda ah ee Soomaaliland.